kulanti wacna wanaagsan daawada dhiga si ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga waad kala socoteen bech youtube ka casmada janaal waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah war dheer mooha taariikh waxaan ku beegan tahay 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus kacdoon ka dhan ah farmaajo oo laga abaabulayo muqdisho iyo cidda ka dambeysa oo la ogaaday dhanka kale ahlu sunnadii laga saaray matabaan oo xog culus soo saaray sidoo kale intuu barnaamijkeenna bandhigga socda waxaad ku maqli doontaan koonfur galbeed oo maamul cusub u magacaabo degmada afgooye qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiisaha aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeenna bandhigga iminkana ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane maxamed abuukar cabdi ayaa gudoomiyaha cusub ee degmada afgooye u magacaabay mudane ibraahim cumar qaasim carab halka xogeeyaha degmada loo magacaabay mudane maxamed cali cadow sidoo kale wasiirka wuxuu xilkii ka qaaday gudoomiyihii hore ee degmada afgooye iyo xogeeyihii hore waa tahay daawada dhegeystayaal weyn waxaan ku jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeenna bandhigga iminka qodobka xiga waxa uu noqonayaa warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaalkii maanta duhurnimadii ka dhacay degmada matabaan ee gobolka hiiraan dagaalkaasi ayaa dhexmaray ciidamada dowladda iyo ahlu sunnadii ku sugnay taas oo sabab ka dhigtay in laga saaro ahlu sunna muddo 10 sano ku dhow ay matabaan ku sugnaayeen gudoomiyaha ahlu sunna ee degmadaasi sheekh xuseen salaad ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha cabdi maxamed sabriye oo ciidan wata ay soo weerareen degmada waxa uu sheegay gudoomiyaha markii ciidanka ay matabaan soo galeen ay si toosa usoo aadeen saldhigga iyo guriga uu deganaa sidaa awgeedna uu ahaa duulan cad sida uu warka u dhigay wasiir sabriye oo dadka degan matabaan la hadlay maanta markii ay halkaasi tageen ayuu sheegay inay isdejiyaan oo wax dhibaato ah wadin waa tahay daawada dhegeystayaal waxaana isa soo gaarna qaybihi dambe barnaamijkeenna iminkana qodobka xiga waxau noqonayaa siyaasiyiinta ee xisbiyada mucaaradka ah ayaa qabanqaabinaya bannaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada muqdisho kaasi oo lagu dhaliilayo hanaanka maamul ee madaxda fidla soomaaliya sida wararka aan ku helayno qorshahan ayaa wuxuu si aad ah kaga socdaa xarumaha barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada muqdisho iyo bannaankeeda kooxo dhalinyaro ah oo abaabulan kana kala socda xisbiyada dalka ayaa si hoose loogu xilsaaray hawshan waxayna dhaqdhaqaaq wacyigelin iyo baraarujin ah ka wadaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir dhallinyaradan ayaa dadaal ku bixinaya sidii ay dadka 17 degme ee gobolka banaadir isugu soo bixin lahaayeen si ay qayb uga noqdaan bannaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan magaalada muqdisho lama oga xilliga ay bannaanbaxyada dhacayaan balse waxaa inagu maqaal ah inay socdaan qorshahaasi waxaana dhanka kale la sheegayaa in dowladda federaalka ay dadaal ku bixinayso sidii ay kaga hortegi lahaayeen qaar ka mid a culimada ayaa horay uga digay inay magaalada muqdisho ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalka soomaaliya guuxan oo horay u jiray ayaa lagu guulaysan inay sidii loogu talagalay u dhacaan maadaama hay-adaha ammaanka ay galeen feejignaan dheeri ah waa tahay daawada dhegeysa waxaan isa soo gaarna qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna bandhigga iminkana waxaan warbixin kagana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dowladda federaalka soomaaliya digniin u diray sheegana inay weji kale ku wajahdo galmudug sidoo kalena sheegay inuu dagaal xal keeni karin mar waarimahaasi ka hadlahadalis waxaa ka mid ah fikirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda galmudugka taagan gaar ahaan dhacdooyinka maanta dhacayay ilaa shalay ilaa iyo daraad ismarwaaga ka dhex taagan labada dhinac ee ahlu sunna iyo dowladda federaalka ah iyo colaadaha hadda kasoo cusboonaaday deegaanada qaarkood ayuu ku saabsan yahay sidaa la socotaan hadda aan hadlayno waxaa magaalada matabaan ka socda xabad u dhexeysa ciidanka ahlu sunna iyo ciidan ka socda dowladda federaalka ah shalay waxay qabsatay dowladda federaalka deegaano ka mid ah gobolka galgaduud gaar ahaan inta u dhexeysa gurceel iyo dhusumareeb maanta isxabadeyn aan badnayn ayaa ka dhacday magaalada gurceer waxaa noo muuqda oo shirkan jaraad u qabanaynaa inay jirto saansaan colaadeed iyo durbaan colaad oo la tumayo waxayaan darro ah iyadoo masiibada aragtay ka taagan tahay gobolka hiiraan oo dowladdii gurmad macnale aysan u fidinin oousan madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii midkoodna tegin abaabulkii loo baahnaa in lagu gurmado dadka reer hiiraan in maanta laga dalbanayo ciidan inuu kasoo gurmado hiiraan si uu u qabsado degmada matabaan ay dowladdii ka shaqeynaysaa meeshii laga rabay inay u gurmadko dadka masiibada ay ku dhacday gobolka hiiraan ood ogtihiin waxa ka taagan bedelkeeda dowladdu waxay enerjigeedii ama awooddeedii ciidan ama dhaqaale iskugu geysay inay colaado ka abaabusho deegaanadaas sidaas daraaddeed ayaan waxaan u jeedinaynaa in dowladda arintaas ay ka waantoobo masiibada qaran iyo badbaadinta shacabka beledweyne ama gobolka hiiraan sidii loogu soo jeesa lahaa ay ka shaqeyso waxaan ognahay dowladda iyo ahlu sunna inay heshiis galeen waxaad ogtihiin in dowladdu ay qiratay inay iyada ahlu sunna gacanteeda ugu seexday inay siiso xil dhibaano haddana ay tiri waa ku soo xerogelinaynay oo waa siraynay ahlu sunna oo ballantii inay ka baxayso waxaa inii sheegayaa arintaasu inay tahay arin aada iyo aada runtii looga naxo oona aada iyo aada u foolxun
siyaasadu waa xaraadin, siyaasadu khiyaano maaha, siyaasadu been maaha, siyaasadu ballanka bax maaha. Waa hadalkii ku khudbeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah maalintii doorashada u tartamayay. Hadday tahay siyaasadu khiyaano iyo ballanka baxna, waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasadu tahay in laysi siro, ballantana laga baxo, ayna khiyaano tahay. In ahlu sunna la siiyo anaga kuma aanan talinin 35 xildhibaan markii hore. Xoogaga siyaasadeed ee deegaanka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed lagalama tashanin. Dowladda ayaa khudba siro heshiis kula gashay ahlu sunna, ayadaa ballan qaaday inay siiso. Waxaan leenahay marka taariikhda Soomaaliya ee degoosiintaana way ku jirtaa sooyaalkeeda, xoog hubaysan oo siyaasadeed markii lala heshiinayo in wax loo gooyo waa dabiici soo maray. Anigaan in la hadlayo in hortaagan 275 xildhibaan ARS ay leedahay ayaan gacanteyda ku seexay oo la siiyey annaga markaas baarlamaankii nus iyo nusna la siiyey. Sidaa ogtiin hogaamiyaashii hubaysnaa ee kooxaha magaati ayagaa siixay xildhibaanada la siiyey oda dhaqameed ma siixaynin. Markasta marka ma aha in la yiraahdo la isku liqdaaro oo la yiraahdo odayaashii la iska horkeeno iyo dadkii deegaanka joogay sax maaha. Waxaan ugu baaqaynaa ahlu sunnana sidoo kale inay si nabada ku raasato xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan oo aan deegaanka laga abaabulin wax colaad ah iyo wax dhibaato aan laga abaabulin. Dowladda federaalkana waxaan leenahay u soo jeesta ballantii aafuliseen si nabada ayaa laynka rabaa deegaankaas inay galmudug ay uga hirgasho oo la dhiso galmudug loo dhan yahay, galmudug nabad lagu dhisay, galmudug la ismaquuninayo ama la isdilayo ama la isdagaalayo. Waxay u taraysaa haddeerta shacabka deegaankaas ku nool ee baahida u qaba dowladnimada ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta kale baaq uga jeediyo saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15-aad, qaybta 11-aad, qaybta 12-aad, guutada 15-aad, Niisa, ciidanka Niisa ee dowladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda, ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha ciidanka Gorgor. Intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidan la isku geeyay Galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan. Marka qaybta 12-aad iyo guutooyinkeedii ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxa meeshaas loogu aruuriyay waa in colaad iyo dagaal iyo muqoonin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamayo colaadii meeshaas ka dhacda iyo dambeydii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo haddaan aragnay kuwa leh annaga waa nala soo amray, yeyna ku tashani sharciga. Haddii cadaaladda gudaha dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin, waa inay xisaabta ku darsadaan. Waxaan ka rabnaa taliyaashaas inay amar qoraal ah iyo go-aan maxkamadeed keliya ay ku fuliyaan dagaalka ay gelayaan ama wax alaali wixii mas-uuliyadda oo loo diro waa inay iyadoo qoraal haystaan. Madaxda amraysa oo qoraal ah waa inay ka qaataan taleefanka la igu amray, afka la iiga sheegay, iyo hadhowdii in odayaal gartayda ha galaan la yiraahdo markii cadaaladda adduunka ku qabato oo aada meelaha calaa casho waxay taraysa malaha. Mar kalean ku celinayaa waxa waaye qaybta 12-aad, guutada 15-aad, ciidanka Niisa taliyaheeda, ciidanka Danab, ciidanka Haramcad, ciidanka Gorgor. Waxaan kaloo rabaa meeshan inaan dowladda Turkiga ee walaalnaha uga sheegno in labada ciidan ee Turkishtom iyo Gorgor ee iyada mishaarka siiso, iyada ay soo tababartay, iyada ay qaranka Soomaaliya soo tababartay in loo adeegsanayo maanta colaad dagaal sokeeye oo deegaanada qaarkood ka dhacayo. Marka waxaan ka dalbanaynaa inay mishaarka ay siinayaan ciidamo dagaal lagu gelinayo deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya inaysan sax ahayn, inay arintaas dib eegis ku sameeyaan, inay arintaas ka fiirsadaan. Haddii kale waxay noqonayaan dad qayb ka ah dagaal sokeeye oo u dhexeeya Soomaali dhexdeed ayay noqonayaan. Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno odayaasha dhaqanka deegaanka ayaan hadlaya, ma aha aniga odayaasha laga daabulay Muqdisho ee mishaariga ah ee dowladda ku jira bay roolkeeda la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa odayaasha dhaqanka ee dhabta ah ama deegaanka ha ka soo jeedaan ama Muqdisho ka tagaan. Waxaan leenahay kaalintiinu ma aha keliya inaa xildhibaan xushaan, kaalintiinu waa inaad ka shaqaysaan nabadda deegaanka, waa inaad kala dhex gashaan kooxaha isku haya deegaanka ee ahlu sunna iyo dowladda federaalka ah. Waa inay kaalintiinii ku yaqaanay intaana siyaasadda la inkaga baahanin ee nabadaynta iyo nabadoonaynta iyo dhaqanka iyo waanwaanta iyo dib u heshiisiinta
inaad ku ekaataan ayaan kula talinaynaa, oo aadan dhex boodin siyaasadda, oo aadan fiirsanin kaliya kursi xildhibaan aad u qorayso iyo wixii aad maaragtay kula heshiinayd xildhibaankaas arrintu inaysan noqonin, ee aad noqoto taariikhdana way diiwaangeli doontaa odaygii mas-uul noqda iyo odaygii waxgarad noqda iyo odaygii maaragtay noqda qof maaragtay qaada mas-uuliyaddiisa. Dadkuna waa la kala yaqaanaa, taariikhda ayaan lagu kala baran doonaa iyadaana qof walba mas-uuliyaddeeda meel dhigi doonto. Waxaan gabagabadii aan rabnaa inaan mar kale ku celino shacabka deegaanka galmudugna aan ugu baaqno wiilka xabadda ka riday dhinaca dowladda federaalka ah ama ka difaacaya ahlusunno dhinaceeda ka socda ama ka shacabka ay ku dhimanaya deegaanka. Intuba waa dad ka soo jeeda galmudug, waxayna u badan tahay geeridaas inay hal guri ku badato. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan nabadda, ku cadaadiyaan labada dhinac inaan colaad korkooda laga ridin oo aanan dagaal sokeeye laga abaabulin, oo ilmahooda dhinaca dowlad ka socda ama dhinaca ahlusunno ka socda ama shacabka meesha ku dhaawacmaaya, dhibaatada cidda looga soo tegayo waa ayaga. Qof kasta isku daya ee murashax ka ah galmudug, ee xukun ka raadinaya galmudug, ee maanta la doonaya in xoog qaran Soomaaliyeed loogu yagleelo, madax looga dhigo galmudug oo madaxweyne looga dhigo, waxaad ku xisaabtantaa berri marka inta ciidan oo sheegay ay kasoo dhaqaaqaan meesha cidda xukumi lahayd inay tahay shacabka galmudug ee aad dagaalkii colaadda ka dhexriday. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta ka tartamaya galmudug inay caddeeyaan mowqifkooda colaadda sokeeya ku aadan, si aan u ogaano kuwooda xalaasha ah ee galmudug ayagoo madax ah oo maaragtay si nadiif ah inay galmudug ku xukuman rabo, iyo kuwa raba galmudug inay dhiig sokeeye ay ku xukumaan inay kala cadaadaan. Waa u baahanahay oo mowqifyadooda aan kala aragno. Gabagabadii aad iyo aad ayaan shacabka Soomaaliyeed mar kale shacabka galmudug ula dardaarmayaa. Waxaan kaloo ku celinayaa in la taageero walaalaheen Hiiraan ee gobolka Beledweyne ee biyobaxada ay ka jirto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay gurmudka ka socda galmudug ee loo fidinayo Hiiraan iyo dadka barakacyaasha ah. Mar kale ayaan ku celinayaa gurmudkaas labalaaba, walaalihiin kaalmeeya, colaadan ka hortaga. Dowladdu hadday wax magarad noqotay iyadoo masiibo lagu jiro colaad abaabulayso, waa wax magarad ee gacanta qabta idig dadkaas malaalihiin aan u gargaaro. Waa maasantii, wasalaamu calaykum. Waa tahay daawada dhigaysanata waxaan leeyahay barnaamijkii bandhigga waad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada janaa fagadan, haddii aad bejka custeen subscribe-na saara sawir bixineen dambe awalo socotaan mahadsanidiin.